kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay qodobada aad wararkeenna ku daawan doontaana waxaa qaybka noqonaya hogaamiyaha maamulka s s c khaatuma oo fariin degniin ah weliba luuqad adag lagu qoray u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kadib socdaalkii uu ku tegay sanaag haddaba daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa digniinta kulul ee uu jeediyey hogaamiyaha maamulka s c khaatuma iyo sidoo kale saamaynta ka dhalan karta haddii somalilan ay ka madax adeegto iyo sida uu arintan uga jawaabay sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijkai idinkugu soo gudbin doonaa khilaafkii xoogga badnaa ee ka dhex taagnaa gudaha wasaaradda qorshaynta oo meeshii ugu sarraysay gaaray waxaan idiinsoo gudbinaynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan iyo xukuumadda oo weli aanan arrintan dhexgelin soomaaliyana waxay yuganda u gudbisay dalab aad iyo aada muhiim u ah oo in muddaah ku dhibnaayeen dadka shacabka ah ee soomaaliyeed haddaba muxuu yahay iyadana a barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale e aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xog culus oo la helay dowladda masar oo ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kale diyaaradada dagaalba usoo diraysa soomaaliya iyo xilliga ay imaanayaan oo la ogaaday qodobadaasio wixii kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa مالك استوى العالم كجوكتان صاحب هذا النقال اللي جاه وصور دوا هذا فضلا مركو ورم وقال كلايك تسارع قناة الكوسو بيرا دينك أو سبسكرايب لهنا يجا جنب ليلك أنا وفرنا يه كمان تيجنا ويحي أركتي يدي إنه فرين تعلوس إدقنين تأه وهجاميها مملك إسسي خاطم أدري مدحينها السمالي لان هي ايه أرنتان أو ولي بشيء جاي هدي وكذا جا ذي جم إنه يخطر تي ذلله هي أو دجال أو أي مركا دارين كرتوب أي نكوب اللونه hogaamiyaha maamulka s s a khatumo ayaa dignin culus ka soo saaray safar maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha somalilan ku mareeyay qaybo ka mid ah gobolka sanaag bayaan ka soo baxay hogaanka sare ee maamulka ku-meelgaarka ah ee s s a khaatumo ayaa socdaalka muuse biixi ku sheegay inuu yahay mid daandaansi iyo sidoo kale colaad cusub lagu hurinayo kaasoo uu muuse biixi rabo inay mar kale deegaanada maamulkooda uu ka dhaco qoraalka ayaana waxauu u qornaa sida tan maamulka khatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo uu qaado horjoogaha somalilan ayaa lagu yihi bayaan ka soo baxay s s khaatumo khaatumo ayaa sidoo kale cadaysay inay doonayso xasiloonida gobolka balse ay mar waliba u diyaarsantahay difaaca deegaanadeeda iyo sidoo kale iska dhicinta cid walba oo kusoo xadgudubta xuduudaheeda مامل كوحا او مركز تاو تاقن يهاي استان نبادهد اي حسلوني كهانا قادة جيس كافريكا بلس عدي كسو حد كدبتا تيجا نديسا وحاي كالا كل تا جواب علوس أي لغو يري قرال كاسو بحاي اساسية خاتمو ولبا وحا لو, لو او لوق وحا او اهد او اذاك او وليبا مدحونا السومالي لان موسبي حي لوغو باقا يو دو دكال ديار نغضو او قريهو غاميها فرديم خاتمه ayaa madaxda dowladda federaalk ah ee soomaaliya iyo beesha caalamka ku wargelisay colaad horin ay sheegeen inuu ka shaqaynayo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi taas oo reebi doonto cawaaqib xumo aan la mahdin tan ayay sheegtay inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha somalilan muuse biixi oo maamulka s s c khaatumo ku tilmaamay dagaal ooge sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay s s khaatumo oo ay si toosa ugu sheegeen in hogaamiyaha somalilan muuse biixi cabdi uu yahay dagaal oogi islamarkaana rabaa in dagaal uu ka dhex qarxo dadka s s c khaatumo iyo sidoo kale dadka reer somalilan waxay sheegeen in haddii arintan uu muuse biixi ka digtoonaa waayo ay keeni karto dagaal iyo sidoo kale cawaaqib xumo arintan ka dhalata beesha caalamka ayay sidoo kale digniin culus u direen weliba hogaamiyaha ss khaatumo ee firdhi waxa uu qoraalkiisa ku daray in beesha caalamka uu u sheegayo inuu muuse biixi markala rabo inuu daadiyo dhiigga dadka hereer ss khaatumo wuxuuna sheegay in muuse biixi uu yahay dagaal ooge raba in mar kale dadka ss khaatumo la dhibaateeyo waxa uu sheegay in markaan markii hore ay ka xoog badan yihiin sidoo kalena ay haystaan hub badan diyaarna ay u yihiin haddii somalilan kusoo xadgudubta dhulkeeda أرنتان أيا كسو آدي سأييد أو مدحوينها السومالي لان سعودة على سفر آه أو كوم رأي قيبة كميدا سناك يسودو كالي هالك إساسي خاطم محدود كيدو يهي وحنا تاسيه كنتي إن إساسي أي جوابك بحيسو سعودة على كمدحوينها السومالي لان عدي. dhinaca kalena daawadyaal haddii aynu eegno dowladda federaalk ah ee soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxaay heli doontaa war farxad leh kaasoo ku saabsan in waddanka masar ay diyaariyeen ilaa iyo shan kun oo askari kuwaas oo qayb ka noqon doona ciidamada ay masar usoo diraysa soomaaliya kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo konton kun oo askari ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay wataan hubkooda iyo sidoo kale dabaabaadkooda gaadiidkooda dagaalka iyo diyaaradahooda masar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay soomaaliya ka difaacdo cadowga etoobiya iyadoo itoobiya ay arintani waraac badan ku abuurtay ciidamo aad u badan oo masaare ah ayaa la sheegay inay soo socdaan imaan doonaana muqdisho dabayaaqada sanadkan kuwaas oo sidoo kale qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee a u som kaas oo ciidamo badan oo waddamo badan oo soomaaliya taageeraya ay imaan doonaan dhinaca kale dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dignin culus u dirtay etoobiya ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo xalay hadal ka jeediyey munaasabad su-aal lagu weydiinayay ayaa digniin culus u diray etoobiya isaga oo sheegay haddii dhaqdhaqaaqa etiobiya iyo daandaansiga uu noqdo mid sii socda in ay etoobiya arki doonto sidoo kalena ka shallaayi doonto يدو أرنتان أي تاغن تهاية سودو كلا نعكلا صوبة حيا إن دولد فدرال كاها سوماليا يقرشين يسو إني عيدة ما قدر تحدود كاها لوداكتو كاس أو هاد عيدة ما أي جوغان عيدة ما دا دولد فدرال كاها سوماليا هل كاسكين مهمة ديدو وحا أي تهاي إن أيتوبية كهور تاغان سودو كلا ندفاع النقضان أمد سوماليا يد. itoobiya yo, waxa ay ogaatay xogta ku saabsan in ciidamo aada u badan oo soomaali ah ay imaanayaan iyaga oo durba halkaas ka bilaabay dhaqdhaaqyo iyo sidoo kale inay dadka shacabka ahaa gumaadku bilaabaan ciidanka itoobiya ee halkaasi ku sugan ayaana u muuqda kuwa hadda xadgudubyo geysanaya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa horay sheegtay haddii itoobiya ay u baahan tahay inay soomaaliya howlgalka cusub ee ka bilaaban doona ay qayb ka noqoto ciidamadoodana ay qayb ka noqdaan ay tahay inay ka baxdo is-afgaradkii somalilan ee badda sidoo <laughs> kalena soomaaliya ay fursad u siin doonto inay ciidamadeedu qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee e usom tan ayaana ka dhigan in soomaaliya ay itoobiya u ogolaan doonto inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee soo socda kaasoo lagu bedeli doono atmis haddiise itoobiya arintan ka dhaga adeegto waxay u muuqataa inay itoobiya wax badan ku waayi karto culays badanna ay ku dareemi karto maadaama waa wadamadii ugu badnaa malia ciidamo aada u badan keeni doonaan sidoo kalena qeybka noqonobdcalnada hadii aynu eegno waxaa cerkeis kusii shareeraya khilaafkii xoognaa ee wasaarada qorsheyntaee dowlada fm kilaafka ayaana waxa uu noqday mid hadda banaanka usoo baxay khilaafkan ayaana waxa uu u dhexeeya wasiirka iyo sidoo kale wasiirkaxogeenka kilaafkaayaa si gaara uga dhex aloolsan sidoo kale saddex gees gees waa wasiirka iyo wasiir ka-xigeenka waxaa sidoo kale jira wasiiru dowlaha oo isagana dhinaciisa uu khilaafku markale ka bilowday isqabqabsigan ayaana u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu saraysa iyadoo la tilmaamay in in muddo ahba uu si toosa iyo si hooseba usoo jiitamayay haddana uu yimid bannaanka wasiirka qorsheynta mudane maxamuud <mahimood> cabdiraxmaan benebeene ayaa xilkii ka qaaday agaasimaha hay-adda istaatitikada qaranka waa sharmaarke faarax xilka qaadista uu sameeyey wasiir benebene ayaa ku timid soo jeedin ay u dhammaayeen xubnaha guddiga sare ee golaha maamulka istaatitikada qaranka kuwaas oo isku raacay in xilka laga qaado guddiga ayaa ku eedeeyay agaasimaha fadhiidnimo shaqo isagooo sidoo kale wasiirka wasaarada qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk soomaaliya usoo jeediyey inuu aqbalo xilka qaadista agaasimaha xafiiska statitikada qaranka tallaabadan uu qaaday wasiir beene beene ee xilka looga qaadayo agaasimo sharmarka ayaa sidoo kale waxaa si cad uga horyimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo sheegay in wasiirku uusan keligiis awuud u lahayn inuu sameeyo xilka qaadis wasiir ku-xigeenka oo lagu magacaabo maxamed cabduqaadir

وحان لفلا يا إنو رئيس الوزاري حمس عبد برري حالك غارو خلافك مدد سوي عسبونان أو هده أمو غدا مد مريا ميشي أقو رئيس الوزاري ها حمسة عبد برري هيا نحل لغان لغسوغ إن خلاف كان عروس أو حال أو ولي ما عدا صوب ترسمي غاه يدقال كاري لكن وحا إن هده أي حاله دو آدو عروس

ayaa wasiirka u sheegay inay jiraan caqabado lasoo gudboonaaday jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka yuganda ku nool taasoo ay ka mid tahay in hay-adda socdaalka ee dalkaas ay dhowr jeer xirxireen muwaadiniin soomaaliyeed oo kambaalo kunool iyago oo ku sababaynaya inay sharci deganaansho ku joogin sida la ogyahayna in muddo ahba laba sano oo ku dhow waxaa xiran ama ay xiran tahay xaruntii laga diiwaangelin jiray dadka qaxootiga ah ee soo galootigaa iyadoo kaarka aqoonsiga qofka haysta uu la mid yahay isaga oo sharci deganaansho oo kale haysta soomaalida badankood ayaana wadanka ku jooga aqoonsiga qaxootiga sidaas daraadeed siihayaha ayaa codsaday in arintaasi wax laga qabto arinta labaad ee uu siihayaha safaaradda kala hadlay ayaa waxa ay tahay in hay-adaha waxbarashada dalka uganda looga baahan yahay inay dhaqan geliyaan brotakoolada wadamada ururka dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka bariga afrika ee e a c loosoo gaabiyo kaasoo quseeyay arimaha waxbarashada si ardayda soomaaliyeed u helaan xuquuq la mid ah ardayda dalalka bariga afrika siyahayaha ayaana wasiirka ka codsaday in muwaadiniinta soomaaliyeed ee imaanaya dalka uganda ay dalkugalka ama fiisaha ka qaataan ayrboorka iyo xuduudaha dalka marka ay soo gaarhaan oo laga dhaafo dalabka fiisaha si loogu fududeeyo isu socodka labada dal ugu dambeyntii cabdiladiif maxamuud ayaa wasiirka u sheegay inay diyaar u yihiin fulinta heshiisyadaasi iyadoo wasaaradda ay horay u gaareen xogta arrintani dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa isku dayeysa inay uganda ka hesho xuquuqaha ay ku leedahay maadaama ay soomaaliya ka mid tahay wadamada iskaashiga bariga afrika وده برامج كنيه اي ان جعلها نتسكوسه قبل سوسو غبغبيه ورر كان مثل ما انت ككل بدوننا خيارتين نجعلها حين و احنا ندلناها نمدكليو